Drunk Media. International news and information. This. For Drunk Media. International news and information. This. For Drunk Media. International news and information. This. ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta dagaal kula wareegay magaalada Janaale iyo doona Baaritaan oo halkaas ay ka socdaan. Dagaal saacado badan qaatay kadib ayay ciidamada militariga Soomaaliya si buuxda ula wareegeen galabnimadii maanta deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose, kaasi oo in muddo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalka dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda ayaa waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac sida ay wararka sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa inoo sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaale, isla markaana gudaha magaaladaasi ay ka wadaan baaritaano ku aadan xaqiijinta ammaanka. Gudaha magaalada marka ay galeen ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka badbaadeen ilaa dhowr qarax, kuwaasi oo Al-Shabaab ku aaseen goobaha ugu muhiimsan ee magaalada. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan qaraxyo ka dhacaya gudaha magaalada, iyagoona dadka deegaanka ay ku sheegeen inay yihiin qaraxyadaasi miinooyin lagu aasay gudaha magaalada. Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya Jarnaal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey deegaanka ay la wareegeen. Taliyaha waa run weeye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha waxay gacanta ku dhigeen magaalada Janaale iyagoo si buuxda ula wareegay, kana saaray canaasiirtii miyacabka ay caadaysatay dadka inay baad iyo joogta ay ku hayaan. Halkaasoo haddana aanu dhammaan meelihii haysteen oo dhan aan gacanta kaga dhignay, haddana aanu farxadkoodii sii diba joogna. Marka waxa dheer mid badan aan kuu sheegi kara male, waxaan ku xaqiijinayaa keliya in ay ciidamadu ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha inay hadda Janaale gacanta ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee degana Janaalena waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo noqdaan magaalada ay deganayeen Janaale, ayna nabadna tahay, ciidanka xoogga dalka saarana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay mas-uuliyadda shacabkooda ay ilaalinayso, una hurayaan dhiiggooda. Magaaladuna ay hadda ay gacanta ugu jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax faahfaahin haddeer oo kale, maadaama aan weli operationadii aan ku jiro oo ay saxadyadoodii aan la cayday dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Al-Shabaab ayaa guud ahaanba iskaga baxay deegaanka Janaale kadib dagaal saacado badan qaatay la galeen ciidamada dawladda. Deegaanka Janaale waxay Al-Shabaab maamulayeen muddo ku dhow 10 sano, wuxuuna u ahaa deegaan muhiim u ah taliska ciidamada dawladda Soomaaliya oo isbuucyadii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan geeyay duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ayaa maanta u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada dawladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan deegaanka Janaale.